war haddana soo gaaray ayaa sheegay inuu shil gaadhay oo ka dhacay degmada lagu hayaa ee ka tirsan gobolkaasi oo awdal ku dhaawacmay taliyihii ciidamada asluubta Soomaaliland General Maxamed Ismaan Ibraahin Xudhun dhaawaca taliyahana loo soo wado isbitaalka weyn ee magaalada Boorama wararka kale aan deegaanadaasi ka helayna wali ma xaqiijin khasaaraha kale ee ka dhashay shilkaasi gaadhay wixii warar ee ka soo kordhana waxaan idinku soo gudbin doonaa wararkayga dambe Ismaan Axmed Ismaan telefishinka caalamiga Star magaalada Hargeysa.